madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa inay maanta gaaraan degmada maxaas ee gobolka hiiraan halkaas oo ay shalay tageen wafuud hordhac ah oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha iyo kulamo uu deegaankaasi ka samayn doono madaxweynaha dalka ayaa degmada maxaas kula kulmi doonaa xubno ka tirsan maamulka gobolka kan degmada saraakiisha ciidanka iyo madaxda bulshooyinka deegaanka isagoo kala arrinsan doona halganka dibu xoraynta iyo dagaalka ay dowladdu kula jirta al-shabaab ee uu madaxweynuhu harmuudka u yahay cali jeyta oo ah mas-uul sheegta madaxweynaha ismaamul la magac baxay hiiraan staite ayaa isna shalay tagay degmada maxaas halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey waxaana la rajaynayaa in hogaamiyahaasi uu ugu horreyn doono dadka uu la kulmi doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud si ay uga wada hadlaan sidii loo sii wadi lahaa howlgallada xoraynta ah cali jeyta cismaan gudoomiyihii hore ee gobolka hiiraan ayaa mar uu la hadlayey shacabkii soo dhoweeyey waxa uu ballan qaaday inuu ku shaqayn doono dareenka dadkiisa reer hiiraan haddii qof kastoo aadamiya ama mujtamac kastoo meelku nool waxa ay tabayaan ama konseenka ay qabaan haddii laga biciyo adeega bulsho inuu diyaar ka yahay aanje dadka isteytekan ku nool ama labadan gobol ku nool daruufo badanoo ku hareereysani waa jiraan ma dhicin intii aan joogey berigii hore aan gobolkaa hiiraan joogey hal mashruuc oo la taaban karayo saaa loo taaban karayo oo la tuuji karayo

mar haddaan wax loo siman yahay aysan jirin da ma dhici doonto in raalli la wada ahaadaana ma dhici doonto soomaaliya waa cadad laysku daray siyaasadduna waa cadad laysku daray dalka soomaaliyana waa degmooyin iyo gobollo dowladnimada dadka inay ka dhexayso ayaa lagu wada ilaashan karaa waxa qof leeyahay qof ilaalin kartaawmajirto waxa badan ee qaldan ee dalkan ka qaldan ilaahay baa sixi kara laakiin aragti saliimaha lagu saxi karaa waxaa sidoo kale iyaguna maanta lagu wadaa inay degmadaasi maxaas gaarhaan saraakiil ka tirsan xoogga dalka gaar ahaan kuwii hogaaminaya howlgalladii lagu qabtay degmada ceel buur ee gobolka galguduud si ay uga qeyb qaataan kulamada uu madaxweynuhu ka bilaabi doono maxaas madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo sida muuqato ay ka go-an tahay in uu soo afjaro dagaalamayaasha al-shabaab ayaa muddo bil ku siman caasimadda dalka uga maqan sidii uu u garab joogsan lahaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxdaasi isagoo marar badan oo uu dadweynaha la hadlay madaxweynuhu wacad ku maray inuusan istaagi doonin halganka ay dowladiisa kula jirto kooxdan oo muddo dheer ka ariminaysay ar meelo badan oo dalka, dalka ka mida madaxweynaha dalka ayaa kulan talo isdhaafsi ah habeen dhaweyd bartaa twitterka kula yeeshay madaxdii hore iyo kuwa hadda si loo gaaro go-aano laga wada mideysan yahay oo ka dhana al-shabaab uoro xirmaa biladmsxarayqmjabausuba oo kliya oo hel nlmted data internet iyo ku hadal aan kaa dhamaanayn muddo bil ah uga shubay iyo dahab koor namberka xidig hal ibar hal afar gees